بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن وقبرتين مارين كستا إن وحصب إن إذن صوب بندقنا إن شاء الله ما أنت هلكا وحن وجر هيلب أري بصل ووين إن حوالي شكل نوع نوعة أنا إذن سو كل شيء شيء دون إن شاء الله مركا كدرينه يبريسكو على تسلو كدراية بصل ياشان كل نوع تونتا كبسر علينتا maanta waxaan noo karinaa insha allah biryani rice insha allah la socod wanaagsan nala socda haduu ilaah yiraahdo. bismillaahi raxmaan raxiim. waxaa halkan inoogu jira saddex xaba basal oo waaweyn aan usoo jajarnay. waxaan ku daraya waa cusbo saddexdaas xaba oo basasha ah waaweyn waa shiilaynaa insha allah. waxaan rabnaa inaan dhex gelino lam biryani rice insha allah. aan maanta waxaan idin soo bandhigaynaa lam biryani rice insha allah. bariis oo ay dhahaan biryani oo lamp hilib ari lagu karinayo insha allah. chicken biryani waa jiraa, beef biryani waa jiraa, lam biryani waa jiraa. marka maanta waa lam biryani insha allah. saas noola socda. basashaan waxaan samaynaynaa waa soo gaduudinaynaa haduu ilaah yiraahdo. waxaan samaynaynaa inay gaduudato basashaan si fiican u bislaato. markay si fiican u bislaato basashaan ay gaduudato waa ka gureynaa insha allah. markaan ka gurno waxaan ku shubaynaa insha allah wixii kaloo aan rabno inaan ku karino haduu ilaah yiraahdo. nala socod wanaagsan. ma rabno inuu fideogu nagu dheeraado laakiin waa idin soo gaagaabinaa insha allah. saas noola socda. dadka nagu cusub subscribe noo saara insha allah, thumbs up sheerkana nagu caawiya. dadkii hore noola joogi jiray iminkana waa mahadsantihiin, sheerka nagu caawiya. gambaleelka daaro qof kasta oo maxaa ladhahaa nagu cusub subscribe-ka iyo gambaleelka inuu daarto insha allah. idinkoo mahadsan, waa idin jeclahay walaalahayga qaaliga ah. dadka cusuboo nagu soo biiray iyo asxaabtii hore noola joogi jirtay sheerka asagana dad badan inay videoga u gaaraan jecelnahay haduu ilaah yiraahdo oo ka faa'iidaystaan saa idinka uga faa'iidaysanayseen. annakana waa idiin mahadcelinayaa insha allah. jasaakallahu khayr. bismillah. waa annagii oo hawsheeni weli ku guda jirno. basasha saa ujeedaan way soo gaduudatay. basashaas si aada iyo aada iyo aada u gaduudatay saa ujeedaan. marka hadda waxaan samaynaynaa basashaan waa ka gureynaa haduu ilaah yiraahdo. nala socda. basasha hadda waa laga guraa saa ujeedaan. waxaan ka gureynaa basashii. dabka aad u kulul maxaa la dhahaa basasha way naga guban rabtaa laakiin waa ka gaarnay.
markaas waxaan ugu dhamaatay basashii haddana waxaan ku shubaynaa basashii kale saa u jeedaan basashaasoo laba nooc ah basasha guduudan iyo basasha cad saa u jeedaan basasha aan soo karayna halkaasi noogu jirtaa waxaan halkan ku dareynaa insha allah saa ujeedaan xawaash buurbuur iyo maxaa la dhahaa budadii maraq digaaga iyo basashaasa hadda isku walaaqaynaa waxaan halkan kusoo dareynaa hilibkii ariga ahaa oo noo diyaarsan saa ujeedaan iyo basasha halkaas waxaa halkan ujeedaan xabad yaanyo ah iyo sinjibiisha qoyan jinjar halkaas waxaa inoogu jira intaas hadduu ilaahay iraado hilibkan waxay qaadanaysaa cabaar inuu bislaado ilaa iyo adii hal saac iyo wax ka badan waxaan kusoo shubaya hal koob oo biyo ah waxaan kusoo shubay saa ujeedaan hal koob oo biyo ah dabka u gaabi ugu yaraan hal saac iyo wixii ka badan uu hilibka ariga qaadanaa maadaama baraf aan kasoo bixiyey laakiin hadduu fresh adig kuu yahay oo uu yahay fresh saa ujeedaan wuxuu qaadan karaa maybe 30 minute 40 minute 40 daqiiqo 30 daqiiqo laakiin ani maadaama baraf kasoo bixiyey hal saac ilaa iyo hal saac bar u qaadana insha allah waa isku soo noqonaynaa insha allah markii sheekada gabagabada iyo bariiskii iyo sidii biryaaniga uu ku samaysmo insha allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat bismillah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat haddana waxaan halkaa noo saaran hilibkeenii saa ujeedaan laba koob oo biyaan kusoo karinay marka insha allah hadda waxaan ku dareynaa wixii caraf caraftii iyo dhadhanaankii aan hadda ku dareynaa nala socda insha allahu tacaala halkan waxaa inoogu jira saa ujeedaan dandoori masala waa ku dareynaa dandoori masala halkaana waxaa noogu jira basbaaska jajaban iyo red babrik iyo xawaash buurbuur iyo xawaash dhuudhuub kamuun intaasoo isku jir intaasaan ku walaaqaynaa hadda saa ujeedaan hadda waxaan ku shushubnay dhan waa carcaraftii iyo kuleelkii iyo dhadhanaankii saa ujeedaan iyo xawaashidii oo kala nooc nooca waxaan ku dareynaa wax yar oo carry powder ah saa ujeedaan qaadadaas saa ujeedaan waxaa ku jira carry powder waan ku darnay waxaan halkan ku dareynaa aa ujeedaan yogurtki blain yogurt saa ujeedaan hadda waxaan isku walaaqaynaa wixii oo dhan oo dhammaystiran saa ujeedaan
intaas aan rabnaa inaan isku dhadhanaano. Halkan waxaa inoogu jira waxaan rabnaa inaan sameyno bariiskeeni saa u jeediin raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan idinkugu qabto. Halkaas waxaa inoogu inoo yaala digsi, waxaan ku shubaynaa kanaa u jeedaan geedkaas mugiis oo biyo ah saa u jeedaan asaga labadiis. Kaas labadiis oo biyo ah saa u jeedaan koobkan labadiis oo biyo ah. Marka kolley biyaha insha allah waa ka miiri doonaa. Marka hadda saa u jeedaan biyihii dabku waa inoogu daaray. Waxaa inoogu daraya insha allah laba qaado cusbo ah ila socda. Marka insha allah sheekada siday noo noqoto insha allah waa isla soconaynaa. Asalaamu calaykum. Halkan waxaa inoogu jira biyihii bariiska, waxaan rabnaa inaan karino. Waxaan ku shubayaa laba qaado oo cusbo ah saa u jeedaan laba qaado cusbo. Qof walba cusbada asagaa qiyaasan karo, adi dhadhankaaga dhadhanso. Qof walbaba asagaa nooca u jecel yahay cusbada dhanaanka inta ay la-eg tahay. Ani intaasaan ku daray. Haddaa usii baahdana maybe inaan ku sii darsado insha allah. Waxaan ku darayaa oo kaleeto saa u jeedaan xawaashyo isku jirjiro, heylkii, dhagyarihii, qarfihii, intaas iyo filfishii, waxaasaan isku soo daray iyo ha moogaanin laba qaado oo saliid ah. Saa u jeedaan waxaan ku darayaa qaado saliid ah. Waxaan kaloo kusoo darayaa qaado labaad oo saliid ah saa u jeedaan. Marka intaasaan biyaha isku karinaa, haduu ilaah idmo biyaha markay soo karkaraan waxaan ku shubayaa bariiska. Markaan bariiska ku shubo kadib waa isku soo noqonaynaa insha allah. Bala sheekadeena say kusoo saa u jeedaan. Halkaas waxaa noogu soo karkaray biyihii bariiska. Haddana waxaan ku shubaynaa bariiskii oo noo qasnaa. Marka xawaashidii iyo wixii dhan, heylkii wixii dhan wuu u dhan yahay saa u jeediin. Marka halkaasaan waxaan ku walaaqaynaa bariiska. Waxaan ka rabnaa inuu huf soo dhaho, inuu naga wada bislaado ma rabo. Waxaan rabaa wax yar inuu huf soo dhaho, kabacdina asaga iyo maraqiisii loo sameeyey oo lamb maraqi oo hilib ari aan ka sameynay aan isdhex gelin doonaa insha allah. Saas ula socda hadduu ilaah yiraahdo. Halkaasna waxaa inaga muuqda saa u jeedaan. Raalli ahaada, jikada aada noogu yar. Suugadeenii saa u jeedaan. Dhanaankiisa cusbadiisu waa dhan tahay. Waxaan ku dari doonaa insha allah wax yar oo cusbo, nusqaado cusbo ah
ساعدين وحاقو دري وحيرو نسقاط أربعة وحنك لو خصو دري كبسر علين إيتون وعصير جب الجبدي أح هدام عن كده من ربع ساعدين وحير هلا هذا قعنت كاميرا عنكو هاي وعلى غير بينا نروح نحصن عيسى مرتع إن شاء الله سوق ديني هالكاس إذا إنه مرة يسح على ديلا مرتع إن شاء الله حصنين دونا حصنين دونا إن شاء الله هالكان يو بريس كيني سوي جدا بريس ككرس بدن أصلا مرة رب جيت كوي جدين oo labada koob aha aan ku shubnay sawjida wax yar aan rabnaa hilib inuu bariiska noo soo karo sawjidan markaan bariiska aan inuu wax yar jajak noo soo karo adi bariiska 10 daqiiqo camal u qabso inuu wax yar huf ku soo dhaho kadib isaga mar labaad la huurinayaa haduu ilaahay yiraahdo marka uma baahno dab badan inuu ka galo insha allah assalaamu alaykum saa ujeedaan bariiski waxaan ka gureynaa waxyaabihi caraf carafta ahaa dadka inuu afka ka galo ma aha waxaa muhiim ah inuu ku carfo markaas bariisku waa soo miireynaa insha allah uma baahnin inuu bariiska naga naga bislaado because laana waxaan rabnaa inaan mar labaad huurino marka halkan waxaan dib noogu soo celiyey suugadeenii saa ujeedaan saa u aragtaan kaamerada suugadii waayetan waa isku soo noqonaynaa insha allah bal suugada hadda saa ujeedaan waxaan samaynaynaa bariiskeeni insha allah saa ujeedin halkaas waxaan ku shubaynaa bariiski saa ujeedin insha allah dadka wax yar aan ka gaabinaynaa waxaa halkan ku jiro basasheeni aan ku shubaynaa saa ujeedaan waxaan kaloo ku shubaynaa maraqii aan samaynay iyo hilibkii ujeedin waxaan ku shubaynaa bariiskii sagana halkaas waxaan ku shubay waa basashii hadday aan soo shiilay waxaan kaloo ku shubaynaa saa ujeedaan shubeena saa ujeedaan basashii oo noo diyaarsaneed waxaan kaloo ku shubeenaa muraqeeni saa ujeedaan
Suena brisky. Suena sashi. Susene. Suena suvidi. قفكي فاميلي دادكي فاميلي يرقى ان يرقى اسكا كرسان كران دادكي بيك فاميلي سيدان عمل اهنا وحي كرسان عيان سيدان عمل انتان خياستي ساوي جدا وكسو قبقبي انتاس ساوي جدا جدا وحيار عضبك كديني نهدو إلهي راضو سعب جديد حسنين هنا دبوا لنا وحيار وهرمات سعو جدا بريسكيني وصهوري بريسك حبات حبات هي ستة ملح يلبك وكل حشرة هذا توسن وحيار أو ير أو صوب سلاده
huur huur bisaal ma la dhaho laakiin waa soo huurinaynaa saa u jeedaan markaa asagoo la soo gurayna waa idinla socodsiinaa insha allah halkaas waxaa inoogu dhan saa u jeedaan waxa halkaas inoogu soo dhammaaday bariiskeenii saa u jeedaan biryani rice lam hilib ari af soomaali haddaadu kugu sheego englishna waa lam biryani marka hadda hilib uu noo soo gabagoobo bariiskeenii marka hadda waa soo guraynaa insha allah asoo guran aad la soconaysiin bariiskani waa diyaar haddana waa guraynaa insha allah waxaa halkaas inoogu soo dhammaaday bariiskeenii saa u jeedaan qofkii rabo moos ha soo qaato qofkii rabo basbaas ani basbaas waa ku kariyey qofkii rabana wuxuu soo qaadan karaa ansalaato qofkii rabo cabitaan adiga saa jeceshahay muhiimadda waxaa waaye waxaan karinay inaad kula socodsiino waxa ay tahay raallina ahaada kamerada haddii dhaqdhaqaaqdo haddii aad jeceshahay inaad ku dhadhamino bariiskeenaan waa kaasaa qaadadiisii raalli ahaada bariiskii saa u jeedaan anaa idin dhadhaminaa bismillah maasha allah wallahi ma laga sheekeyn karo qofkii dhadhamiyey unbaa aad ka sheekeyn kara maanta bariiskan biryani dadka qaar shacfraan ay ku darsadaan dadka qaar kalara kale ay ku darsadaan laakiin aniga waxaan ku sameeyey bes only just basbaasyo iyo dandoori masala iyo red paprik maasha allah waa ujeedaan bariiskeeni saasuu noogu soo gabagaboobay hilibkiina waa bislaaday hilibkana waa ujeedaan waa kaasaa isagana midida si qaadada u goynayso waa ujeedaan hilibkeenii haddaan idin tuso qadadeenii meeshaasa inoogu soo dhammaatay maanta subscribe-ka naga iloobina dadka hore noola joogi jiray tamis apka share like dadka nagu cusubne idinkana subscribe-ka iska iloobina gambaleelka daarta waa mahadsan tihiin thank you for watching jasaakallahu khayr kulligiin waa idin jecelnahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آه إذن الله يهان كل جيم